muslimiinta kuwa nala jooga iyo kuwa naga maqanba waxaan ka codsanaynaa masaajidka inay u kaalmeeyaan. Masaajidka qofta u kaalmeeyda waxaa leeyahay nin gaal ah yaa masaajid la dhisaa u yimid, dhagax uu ciil ugu soo tuuray, dhagax yaa meeshii ku dhegay waa lagu salaaxay. Ninkaas gaalka waxaa la sheegay dhagaxaas inuu ku faa'iiday, aad ugu faa'iiday, inuu dumiyo u rabay dhagax yaa meesha lagu salaaxay, salaaxii galay dhagaxaas uu ku dumiyay. Hadda ninka asagu keligiis ma aragtay madaxiisa inta ka damca wax kheyra ku bixiya, kaas hadda warkiisa wax la sheegi kara maahan, xisaab weyn uu leeyahay. Asalaamu calaykum. Ikhwaani, ilaahay aadin barakeeyo. Masaajidkan Masjidul Anwaara la yihaahdaa, jamacada masaajidka aada ugu yaraaday marka masaajidka la dhisaayey, waa la yareeyey booskiisa lama dhammaystirin, booska kala bar ayaa bannaan. Marka insha allahu tacala jamacadana waa ku yaraaday, waxaan rabnaa in la fidiyo masaajidka, la ballaariyo, lagu daro dhulkiisa qeyb ka mid ah. Marka insha allah wax badan ka baxay marka la xisaabiyey. Haddii la qadaro muxsiniinta meelba joogaan, waxaan ka codsanaynaa u baaqaynaa in masaajidka qeyb la hadla ka qaataan, waxyaabaa ku baxayo insha allahu tacaala waxa loo baahan yahay oo kale, meel haweenka ku tukadaan salaadaha shanta ah, taraawiixda, ciidaha ma helaan meel ku tukadaan, banaanka istaagaan. Marka masaajidka ragga ku tukado kadib ayay soo galaan salaada ciidaha. Marka waxaa la rabaa masaajidka in lagu daro meel haweenka ama dumarka ku tukadaan, sidoo kalena masaajidka la waasiciyo, la ballaariyo, lagana qayb qaato ilaa idinkiis. Waxa ku baxayo markay xisaabeen injineeradu wax weyn maahan, oo wax hal qof keliya bixi karo oo muxsin ah. Haddii hal qof la waayena bulshada hadday ka qayb qaataan, oo qof walba masaajidka wax ku bixiyo oo si fudud ku dhismi karo. Bulketi 2500 ayaa ku baxayso. Bulketi waxa u baahan 2500 dhagax. Waxaa loo baahan yahay 4 kaariko dhagax, waa 4 kaariko shamiito 200 kiish, 200 kiish oo shamiito, jaay 2 kaariko, carro 8 kaariko loo baahan yahay, alwaax 4 mitir kubo loo baahan yahay isku darkiisa 4 mitir kubo, laamiyeri ama jiingad sidoo garanaysaanba waxaa loo baahan yahay. Masaajidka dartaan ku baxayo 150 xabo keliya, 150 xabo macnaha ka saaran masaajidka wuxuu dhisan yahay ku dhawaad 20 sano, 18 sano masaajidka koro dhaafay, 20 sano dhisan yahay. Jiingadii lagu dhisay markiisii koowaad ay weli dhisan, roobkii waa soo deynayaa inta dhisan. Marka iyadoo la bedelo alwaaxda, la bedelo bulketiga aada u daciifay, kan cusub iyo jiingada la dhisi doono iyo jiingada hadda ku dhisan kulli waa bedel. Marka waa 150 xabo ayaa loo baahan yahay insha allah. Safitada loo baahan yahay waa 6 xabo, 6 xabo loo baahan yahay. Darshadama daaqadaha waa 6 xabo, maxaa ku jira waa halkii dumarka masaajidka dumarka tukanayeen oo qeyb dumarka loo baahan dhaanay, marka qaarkoodna dugsi laga dhigayo xilliyada salaada in ahayn. Albaabana waxa loo baahan yahay 2 albaab keliya. Masaajidka 3 albaab leeyahay, mid oo wadada kale loo bixinayo iyo kala dhisayo albaabkiisi, marka 2 albaab. Marka isku dar si injineerka marka qiimeeyey hadarta alaabta inay aada u kacsan tahay oo qaali u tahay waa 12,000, 12,000 oo dollar keliya, 12,000 hal qofaa bixi karo. Marka ilaahay waxaan ka baryayna ilaahay noo fudeeyo, insha allahu tacaala ilaa idinkiis ilaahay ku fudeeyo masaajidkana loo istaago. Maantii wixii aad baxsato ayaad beri baxsan doontaa, ee fadlan wixii awooddaada ah ku soo hagaaji nambarada shaashadda ku qoran ee masjidka Siina Faafi, oo sheer dheh muuqaalka si uu u gaaro walaalo muxsiniin ah oo ka qayb qaadan lahaa dib u dhacteelka masjidka Anwaara.